marka war xogaan idin raadinaya saacad kadib one hour kadib halkan hayo haato yaan la seexanin dagaal baynu qaadanay ee magaca jamaahirta waxa waa GJ ee oo TDC lagu daray magaca jamaahirta ummada Soomaaliyeedna waxa leenahay walaalayaal ee wani waa soo qabanaya markaas aan soo qabanaya shalay imkoon ka baxaya waxa weeye dagaalkaas aan qaadanay ee Samaroona waxaan leeyahay Samaroona dhowr nin baan meesha ka arkayaa Samaroona Samaroona xabada bilaaba xabadu Hargeysa iyo Boorame iyo meesha magaraysa Seyla waa inay isku marka bilaabataan Soomaad garan dulbahaanta maxay ku guuleysteen yaa nima ka hartay waxay ku guuleysteen aan habadda one time bi bilaab jiray one time bi bilaab jiray hal waqti bi bilaab jiray habadda anuu ma garanayo habadan la isla sugeeyay garamaayo waa qalad ninka la yiraahdo ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo libaax libaax u dhalayeen ku faano maanta macnaha jabhadnimadiisa noogu shaqeeyay dhigiisa noo furay habadu noogu dhacday isaga anaga dartood ee furayn ofreen hal kelmad ba kelmado badan ba ka bartay ninkaas ninkaas wuxuu raadaa gabaareeda gabaareeda xagga kaga soo dhufta xagga kaga soo dhufta anaguna xaggan kaga dhufaneena Soomaad garan hadalkaas waa hadal weyn runtii gabaareeda xagga kaga soo dhufta waxaan anan leey war gabaareeda Hargeysa joogta xaggaas kaga dhufaneena kuwa Burca jooga xaggaas kaga dhufaneena kuwa Berbera jooga xaggaas kaga dhufaneena kuwa Ceel Gaabo jooga waan ku soo dhufaneena kuwa magaraysa ay hawd gudni joogo ku dhufanayna salaxdi in guuxa ood weyne dhamaan waan ku soo dhufanayna anagu Hargeysaan ka bilaabayna Soomaagar idinka marka waxa magaraysa ay la idin ka raba Samaroon iyo Ciise bal gobolka inaad ruux degtaa warboor ma adiga degan odaya amarna waxay daawanay ninka Ciise amarna waa ku soo qabanaya amarna waa halgama amarna waxaan leenahay idaacaddaada marka daahinayso magaca la baxnay waxa weeye waa jabaahirta garxaj 36 magaca san la baxnay magaca umada Soomaaliyeed hanu garab istaagto koodi dad badan baan abaal ku leen anagu waxaan dadka u garab istaagi jirnay ugu dagaalami jirnay ugu dagaalami jirnay anagu garab taagnay inuu magaraysa habeenka sadex labada habeenimo soo gali jirnay noolan jirnay guulahooda u sheegi jirnay waa in guulahooda guulahayga ay sheegaan waa in halgeyn kaga ka sheekeyaan waa inay na garab istaagaan Soomaali anagu war garab istaagnay iyaga noo qaray iyaga shahaadooyin nagu siiyay siyaasiyiinteeda ee uu ka mid yahay gobtaysa amarre ninka amarrana aad loo fulo garay ninka amarra waa Ciise weyn waa in xaq ka hadla sheega maalin walba Muuse biixi iyo dulmiga wadaan iyo islaamaha adna waxaas uu ka warkaas ku horna in badan waa ka digi arintaas garxajo is xorayna u dhahan marka waxa weey magaca soo qaadan caawa xagga waan ka baxayaa meelaha kale intee platform iska kan ka soo hadlaya niyo anuu saacad ka dib meeshan dib ugu soo noqonaya hadii la raado hurdo ma jirto caawa hurdo ma jirto wallahi laptopka sida uu ugu shidayeen qoraalada caawa dhan dad baan qoraalo u qorayeen ugu jawaabayeen waraaqo badan baa beesha caalamka loo qoray waa kan laptopki waraaqo badan baa garasaay beesha caalamka loo qoray oo beesha caalamka waxay ilaadeen mar hadiiba doorashadii la diiday lacag dambe oo Soomaaliland la siinayo ma jirto lacagii Soomaaliland waa la xiray waxa weeye beesha caalamka waxa weeye runtii cun qabateen bay saarnaysa meel loo cun qabateen baa laga saaray Soomaaliland iyo Muuse Biixi tiimkaas Itoobiya uu nagu wadaa ninkaasi marka waa in laga dagaalamaa dhulkaas ee lugahayna ee quruxda badan maanta Itoobiyaan hadii la siiyo inagu soo taageen way noo dhamaatay Itoobiya intaanay soo gelin bay ka hortageyna dagaalka uu sugmeyno anagu waan bilownay saasan ku bilownay ummada Soomaaliye waxaan leenahay waxaan baa leedka baahay inaan magaran saayay garab istaag muujisan oo na taageertaan anagu waa isku filanahay nimanka Ciise iyo Samaroon iyagu waa isku filan yihiin laakiin waxa laga rabaa iyaguna in dagaalka hal mar hadii meesha ciidanka jooga ciidan horta uu soo jabay ciidankii de joogay magaraysa goocade uu soo jabay meesha ciidan ma joogaan madaxtooyadan waxaan maqlayaa war wararka qaar waxay sheegay waxay soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamadii awooda la geeyay habeenida dhawayto dib Hargeysa caawa loo keenay dib Hargeysa wallahi lagu soo celiyay macnaha maadaama reerkii garxaj uu Hargeysa dagaal ka bilaabayo
سي بل موسى انت ويا يدفع عدم مركا عاوة قبل كأود رودان يوم قران ساسي يلو هيا وحيد نوع وشوكا مترا صدح قوتا يا مشا مالانتا الله صدري نور اسكريبا شوكا مركا حوي والله ارنتا صور كاسوة اللي حقي شري عيدا كي عاوة لقيستا انكي maalima hanba lagu daabulayay magaran saayay gobolka awda muuse dib ha loo soo saaray buu Soomaad garan wasiirki gaashaandhig waa ka tagay meesha wasiir gaashaan meesha wasiir gaashaandhig malaha odayga nuxtaalina xagga buu kuma qayay magaran saayay oo isaguna soo galay caawir geysu jooga marka waxaan dii sheegayaa samaroni iyo ciiso ilmaad real caawa ciidan la joogo iyo ciidan magaran saayay deegaanadiina joogay ma jiraan afartan halkan gaari meelahan wuruureeyay hamoodin inay ciidanka xirada ku jiraan ma joogan argiisa la isku soo shubay waayo culayska ugu badan iyo meesha ugu badan ee magaranaysay ay heega joogtay ku nool yihiin ay hadii laga qabsado ay baaba ayaa weer argiisa iyo dakada barbara oo ah free strategy point ya oo shidaalkii iyo daraashinkii iyo wixii oo dhanba ay ka imanayaan marka waxa weeye ciidan caawid la joogaa ma jiraan samroon iyo ciiso Real Madrid in badan ba dulmi leed ku hayay in badan ba leedin gumeeyay oo magaran saayay dhibaato weyn leedin geystay caawa xabada bilaaba ugaaskiinina san sheegay ninki waxan maqliyay boqor buur madow inkastoo daanan aamini kareyno boqorka laftiisu mucaarad buu iska dhiga laakiin haddana waa nin daabar jacal oo 4k aanu ma aaminay markaa wuxuu lahaa ugaaski guud ba magaran saa lacag qaatay Ethiopia dakada ka yibinay aru arinta ma qabo arinta ma qabo xisbiyada mucaaradku waxan leeyahay xisbiyada mucaaradku dad ma tiidin dulli dulli dhalaybaatiin isma dhaantaan labadiina odayba waxa tiin saciid laban nin waan ku salaamay saaxib saciid waan ka baxay gudoomi isma dhaan hoos labadan oday isma dhaama waa nimanka xalay to salaaban gal markuu ku shireeyay iyo muusa biixiyay inay kaahiniyo iyo ragii kale markay ku shireeyay madaxtooyada ee la lahaa in nimankii magaraysa habar jaclo askartii magaraysa ciidamada madaniga ku loon jiray 2200 ha loo qoro ciidamada la xoojiyo meesha dulbahantaha ka difaacaan ee qaranka ee ha difaacaan muusara 4 sano loo kordhiyo ee dhaqaalaha inagu aan qaadan xalay to shirkaas soo ka dhacay ee xeerkana hal laalo magaraysa doorashadana ee salaabaan oo dadan magaran saayay in xeerkii tashish ku fur wakiil dhexal su'aal leh dadkiisi xeerkii markuu muuse gaarayna soo xeerku u dhinto muuse muuse saxiixin oo kan xeerkii doorashada gabiisa dalmasa saas ku dhintay oo doorasho ma jirto weyn doorasho hadaan jirna muuse ayaa noqonaya marka in siyaad dalay iska dhigayo meesha inoo si fadhiyo weyn muuse si uu fadhiya waa inuu deys in Ethiopia meesha soo galiyo ciidamada Ethiopia ka meesha waa inuu soo galiyo waa inay meesha qabtaan horta qorshu saas waa marka waxa weeye xisbiyada mucaaradka waxaan ku diidanahay ninka ina xaashil raahdo in maxamed xaashil raahda horta ninkaas xisbi ma laha xisbi ma laha in waa ur in xisbiyada mucaaradka dadkii ugu jiray golaha baarlamaanka marka runta laga hadlayo gar xajba ugu badan xisbiyada mucaaradka magaran saa u cidiyo wadani xildhibaanada meesha u joogi xildhibaanada ay sharaxeen ila madama xuhu hay xisbi qaran reera kala ayaa ku jira oo waxa ku jira de habar jacayl ku jirta reeraha de magaran Soomaaliland de oo joogay degan oo dhanba ku jira samaroon ba ku jirta ciisa ku jira marka xilbanaadii isaga beeshiisa hayd habar jacayl ayuu intuu tagay lacag siiyay isku wadi in goolaha baarlamaanka in saddex waxay ka soo ilaashan saddex xilbanaano beeshiisa ah oo ku jira uu yahay wuxuu ku wadi uu cid kaga baxa oo ururkayga soo gala qaar wadani ku jiraayna wuxuu ku wadi kasoo baxa wadani isku reermanihiin uu cidna isku reermanihiin kasoo baxa xildhibaanada xisbigu wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanka xisbigiisa ka baxa inuu soo bedesho ila siyaasadda xisbiga waa inuu ku shaqeeyaa soo ma xisbiga adiga meesha ku keeno xildhibaan baarlamaan ah ka dhigi way ka wada baxeen ila haashina waan ka u yeedhay yidhi in qabiilkeena maadaama hor jacayltii ka soo baxo deem garan saaniga ay kaalay ragan garxajina iska kaalay marka waxa weeye ninka noocaas in la la shiro ma in haashina waa basas anay idii sheegaya
وبساس ويان حزبية معارض كنتو ده كان شركة لقلو وحي الغوضه الله يردن يوحي أسترعدين يوحي أكلا قرتين أردن هلو ذاك يا مصبيحي يا ذيركي سلابان قال يا كيكلا توقع هاي إنا كاهين وحي بلو ريقي مركب حوي قفها آمين حزبية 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 وعد انت رهيرك ايو كتو تاون شركة هات شوكتو حزبية ووضانينا انت كتو توقعني شركة هات شوكتو سمرون ما يوكو صدر كرتان أنو إلا ماها إن سمرون يعيسا إيو خيرها سيديو أنو ما لين يديني دي موصورو شيئي يانا ما مقران ساية قرسياشينا اي دي عيدك لو قدبنيا لكن وأنو حد لاي هاي حزبية معارضك خيرها قبيل ليدا كليدن كتنا وحاكوترا دان شركة كباحا كنها اسكا سارة قفول باسكا سارة كباحا كنها ما شادر كباحا حالد ما دام حماتي حالد ودن ما دام حماتي اللي اسمه آمينيو قرشا حزبية يو حاكوش ريسان ايو قرشا ياشين ايو وحان سمعينو حدات رادان وين حاشينا يدب حفل ديو الى هيا دوروريوين واشيقي وحس واشيقي اسكا الالي قفان خيرك ايوحين ها آمينين اين وحاوي دينين فراك قادة وحان كاقب حيانو قدام بيسيريا اقام كاب حيانو ساعات كدبان البساعة دو كدبان قصو مقنية نيو مركا دقال باينو بلما دانيرة جماهيرة داواني سهر جيسا ايو برعاي ايو ميلول بايقا داواني الا عيرقا وحان لايا حي دقال باينو قادم لي حوي انوينا مسري دقال كوون كوغولي سنينا هبين كنوحي لامتا هبين كي نماكا دراويشتا اي اسكسو ساري نجح كسو ساري عيدما سومالان موسى وتيمش هاتشوغي عاوين قولي سنينا دقال كان دقال هدين نغطي نغا كوغولي سنينا دورشي نغا هدين نغطي نغا كوغولي سنينا مرول واي صوماليو نغوي نقرب تاقين تاي باش عالم كاي نقرب تاقين ودك مصر باي نقرب تاقين تركيا نقرب تاقين عدوال بما انت ما عاو هبين دقال اينو نناهنو يالا قادن ماه وهبين كوغو هبونا شري دقال هرطا وحي هيد انا قادنو وين دقال كسيو انو واحد شني لاتنك اوغس ما عن انت اصلا انشاينس قد يعني شني لاتنك اوغس ما عن انت يلوسو تبي انقوش عد ما عن انت اصلا هيدين المحتوية دا ينكد حق دينو فرصة دا سوين رافت فرصة دو حد دايو كو رافتو لما يلاح دا محاي رافت ايو محاي ساس والاسم عن انتو ماشا عن المطال اوبروجينيس وحال هذا اوبروجينيتيس نوكستو لور اونلي وان تايم نوت توايس فرصه هل مر بي الباب كقرعده لبا جير ما قرعده فرصه داس وين رافتي عف الله عما سلف وحي تغي انو ما ودن لينو مخاي ساس و دخل مخاي ساس من ويني لكن عاوي تاغن فرصه عاوي اني دافي هل لو عباديستو موسى اي وخا لا سوده مدخنا هل لغا جرو مغراسا دغال كره حبدنا وا بلو وحان انو ودي ليهي غلا